gudigaa abaaraha degmada garaadaga ayaa kala diray deeq booyadaha oo loogu talagalay dadka abaartu saameysay. Deeqdani booyadaha ee la kala diray ayaa ah deeqihii qaybisay guddida heer qaran, isla markaasina loogu talagalay in dadka biyo loogu dhaamiyo. Waxay yidhi odayaashii hore gudiga abaaraha iyo gudiga abaaraha muxuu ahaayee heer degmo, anigoo ku hadlaya afka gaadiidleyda degmada garadag halkan oo ah degmada garaadag, maanta waxaa ka baxaya booyadihii biyaha. Biyahaasoo ah biyihii guddida abaaraha ee heer qaran ay ku soo wareejiyeen guddida abaaraha ee heer gobol, taasoo markaas soo gaadhay annagoo ah heer degmo. Sida dee waayeelkii horeba uu ka hadlay, biyahaasi marka biyo ahaan la eegay marka hore ma yarayn, laakiin qorshe ahaan marka hawshooda la galo sida dadka miyiga yaalla eeyo goobaha ay yaaliin iyo magaalooyinka tuulooyinka oo aad u fara badan, barcad oo aada la iskugu yimi oo dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii kale ee deegaanka ahaaba ay wada joogaan, marka loo eego dhulalka biyaha lagu dhaansan jiray ama dhulka haddeer biyaha loogu shubayo marka la eego, waxay ku tusinayaan inay hal waraab ay waraabinayaan degmada goobaheeda oo dhan ka bilaabmay biyo dhaamiskii ay berigii dhoweyd soo taayeen guddida abaaraha heer qaran. Aad iyo aad baanu guddida abaaraha ugu mahadnaqaynaa. 12-kii iyo 13-kii bishaba dhul badan bay ka bilaabmeen, laakiin degmada caam ahaan intay leeg tahay maanta ayuu toos uga wada bilaabmay biyo dhaamisku 13-kii iyo 12-kii, laakiin way soconaysay oo dhul badan baa iyaga laftigooda uu ka bilaabmay. Laakiin maantuu caadi degmada dhammaanteed uu toos uga wada bilaabmay. Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garada. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.